السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن دمان خيارته شرفت لي ملك السوجوتان سود وادة. إن وحرمنا إن شاء الله هلكن إن نذكره وذاكنا. إن دعدوين أرجح يمرق له أو أنت بطن. إيه سمينا يان حق الصوماليات إيه قبل الصوماليات أنت وما تقنا يه إيه سمينا يان. إن دعدوين كاسي ما تقنا وح إيه صلك يكوها يان إن نين إنار إسقابه إيه مقال عن شو حماه تيد دوبان إيه سكودران كدبنا كعن تضم تقنا وقبل. يو kuwa iyaga ma taqanay boyfriend iyo girlfriend waxa noqotay sidii gaalada iyaga intay sameeyaan isku dirayo kadib ma taqanay baraha bulshada la wadaagay dhor dhacdo oo way dambe ma taqanay soo maray baan doonayaa qayb ka mid ah inaan dul marno iyo waxyaabaha keenayo arrimaha iyaga waana soo dhawow arrimahan ka waran iyo waa ma santahay arrimahan leeyo bra bulshada zaid u qabsadeen maxay saameyn badan bayna yeyeshin een arintan waxa weeye arin xun waaye dadkan waxaa ku xan maxa dhii jiray markii horeba waxaa koos kareen karo in dadka markii hore isku qaabka la isku bartay ya khaldan wixii maxa dhii jiray lagu heshiyaa horta qaldanba koow maxaa horta qof uu keeni karo inuu maxa dhii jiray uu muqaal aasho xumaa inta qof u diro laakiin laba qayb waay laba qayb waay ay labada qayb aan kala qaadno qaybta u horeysa waxa weeye waa nin inaag isqabo wada joog laakiin ku maqan yahay meel ku maqan ama saan ka wadaa maqan sax ma fahantay sax ninki gowdu uu soo wacay wuxuu dhahay soo dhaxay xaskii la hadlay muqaal ay kaas is soo dir gowdu way diri kadin waxa la arkay soo barha bulshada yaan ni arintaas arinna waxa aad looga yaqsado waay naag aad qabtid oo naagtaadii xalaal ku ah marka hore nidaamka ay wax kugu soo diraysa waxay ii soo diraad u leedahay yaaba horta khalada labadooda khaldiyiin kaka codsaday iyo taa iska duubtay labadooda horta way khaldiyiin aan kala qaadna ee maxaa dhihi jiray gabadhu maxaa dhihi jiray horta qofka si ugu dhiiratay yaaba ada qof dumara waay waxaa dhihi jiray xishood baa lagu ogaa maxaa dhihi jiray astaraan baa lagu ogaa kow horta diintii meel looga dhacday laba maxaa dhihi jiray dhaqankii soomaalida wanaagsanaa iyo meel looga dhacday saddexna dee waxa boomba waxan xataa maxaa dhihi jiray binaadan kulli way xutamta sababta qofkan maxaa dhihi jiray adiga moogtay layskuma kiin sameynin shalay asbarateen meesha marka dagaal iyo waxa ka imaaday marka in labadii family ay isqabsadaan marka arinta iyada balfiri dhabka intaa la eg suuf ku imaaday marka balfiri muuqaal baa la duubay wajuhdaa la geliyey haddan markaasaa bulshadii lala wadaagi marka waxaas waa arin khalada waaye arin khalada waaye arin fiican maaha maxaa la dhihi jiray horta waxaan waa waxuna horta aan shaxdara ah waxaad istuubtay cawradaadii wixii la qarinayay ee maryaha loo qabay ee maxaa dhihi jiray sumcad dhan aada ku socotay yaa duubta banaanka soo dhigta marka waxaas waxa weeye wax fiican maaha waxaana kala talinayaa gabdhaha soomaaliyeed inaa maxaa dhihi jiray maskaxda lasin dumarka horta waa iska kuwa iyaga saaxiibada ah ka waran oo dhahintay shukaansi ku heshiiyeen keliya guurna isla gaarin kuwaas ayagu maxaa la dhihi jiray horta waxaa kasi daraba kuwa isqabo kuwan ayag marka hore waxay ku heshiiyeen baadil baa bugta xaraamwa xaraam buaawa ma fahanta dadkan waxaan an kulatalna ilaahay ka cabsada waxaan koloba haddaad xumaan samaynaysaan bal inugun isku kooba ummadda kale hala wadaagina mid baa jirta mogta sidiisa waxa markay xumaan aad samayso ilahay wuu ku asturi marka wuu ku asturi ducada nabi soo maaheen allahuma astur awraatana ilaahu awrooyinka anaga astur marka markuu ilaahay ku asturo maanta oo beri ku asturo oo beridan ku asturo a waxay aad daa'im ka dhigato maalinta ilahay kuma asturayo kuma asturo banaanka lasoo dhigay banaanka la keeni adoo qaawan mehe weliba adoo waxisan markaasaa dhig waxaa dhigi marka wacana meeshan yaalay waxaas wacana ma yeelina maxaa dhihi jiray ilaahay ka cabsada waxaa samaysaan ilaahay inama yeelina kolaba ilaahay inama dulminayo ad meeqa ka dubtay dhalinyarada kula talinaya waxyaabaha caynkaas oo kale ah
dhalinyaroy hadii aad kolaba waxaan sameynaysaan guriyiina ku sameeya laakiin taleefumada iyo baraa bulshada iyo waxaan ha wasaqaynina ilaahayna ka cabsada horta mid baa jirta waxaa weye horta markii taleefankan aad ku dubto taleefan horta jimel buu leeyahay sax oo shay markaad dubta jimel ku dhacay sax oo automatic buu leeyahay sax waxaa kale uu leeyahay iCloud ama mataqaanay muxuu leeyahay Apple ID waxaas adaa technology nooga horreeya muqaal markaa duubta Apple ID u galiya iCloudki waxaad dhici kartaa marka in qof kula wadaaga arrinta ayada ama qof u haya Gmail waxaa dhici kartaa telefoonkii inaad iska gato waa qofka ka gato gad aan meel kale geey amaba hal xabab Gmailka wuxuu noqotaba muqaalkii aad duubtay automatic qofka asagu heli marka wixii dhanaa u haysan wixii u haystaa adiga xaaskaada ka qaaday meeshaas ku keydsatay waxaad dhici kartaa in qof saaxiibka maaki uu helo uu geliyay telefoonkiisa wuxuu usoo bixi wixii baa candhada banaanka taala marka kadib mila wadaagay marka saaxiibtu asla u diraa duu doono saaxiibtiisu ama saaxiibkii uu diri wixii wuu tegay marka wixii dib waxba waxaad duubaysay waxba hadda meeqa telefoon baa aniga baqan waa aniga waxay taa dubay telefoonada ilaa haystoo maxaa dhihi jiray oo wixii garanaysaa sidii la rabo laga samaysan karo marka waxaas ma fiicno wax wanaagsanna maaha waxa waa ficil shadaan baan aaminsanahay sababta maxaa dhihi jiray inaad wax intaad qofka dubto qofka islaantaada ka dubto ama saaxiibadaaba ka dubto inaad haddana wixii adiga un kugu ekaanine aad maxaa dhihi jiray wixii aad sii sablay karayso sidii maxaa dhihi jiray adoba lacag ku helayaba waxaan wax kaasoo gelaya malaha haddaad dubtayna waad un fiirsana macsidan baad iyo zinadii iyo dembiga aad ku jirtan baad isku sii badinaysaa marka waxaa waxaan haddaaba marba wixii aad samaysay inaad qofka hal rabaa uu ka shaleytoodo oo u dhaho waxaan maxaan u sameeyey waxaan maxaa weeye u dhaho laakiin hadda wixiiba haddaad mar walba renewaleed sii fiirsanayso maal walba aad soo cusbonaysanayso waxaan de wixiibaad sii badsanaysaa marka dhalinyarada waxaan leeyahay ama dadka waaweynba dad dhalinyaro maaha dad waaweyn oo maxaldhihi jiray afartameeye jiro oo maxaldhihi jiray dad waaweyn oo hadda maxaldhihi oon maskaxna lahayn yaa wixi maalin walba ku jiro dadka hadda maalin dhoweytaba la haystay dad yar maahayn ninka hadduuba labaatan sane wixii ka weyn u yahay mar hadduu sideetan gaaraysayshaytan bas wey shaytan duwa haa wadda nin weyn waay qof aqlis waa aqligiis meel ku maray marka inaad qof intaa wax ka dubtid oo wixii aad banaanka aad soo dhigisay oo dadka aad sii faafinaysid waxaas wax micnaha ay ku samaynayso ma jirto marka waxaan leeyahay barnaamijkaas halaga reebtoonaad asxaabay barnaamijkan inaga mataana qof gaar ah mataqaanay uma soconno waxaan u jeedna waxaa weeye waxaa naga batay oo nasoo gaaray idinka inta badan shaashada gadaalka joogtaan annaga mataqaanaa fadhina shaashada waxaana soo gaara maalinkasta muuqaallo aad aad mataqaana u argagixiso oo gabdho soomaaliyeed mataqaana laga sameeyey rag soomaaliyeed mataqaana ay sameeyeen kuwa mataqaana intay dhaqaala siiyeen mataqaana kaga arsanaya waxay noqotaba iyo kuwa kuway qabeen ka sameynayo inta mataqaana wayna soo gaaraan inta aan qarinno yaa mataqaana aad u badan saa daraaddeed marka waxaan isniri bal bulshada u diga oo digtooni mataqaana ku siiya gabdhow is ilaaliya gabdhow intaad maradiina mataqaana aad suran kartaan aad surto maalinka wallaahi intaad mara isaka qaadaan aad wax duubtaan wax idin celinaya malaha ninkaad ha noqdo qof noqdo ha noqdo wax ku asturay malaha banaankaasaa la dhigay ilaahay ka baryay ina galgal la isu gelin galgal la iska ilaaliya jalan galgal ladhaha jiro mataqaana fadeexada lagu soo bandhiga waa iska ilaaliya kow barnaamijka noo soo xir intaas waxaan kusoo koobayna barnaamijkeena aan oga hadlaynay fadeexada iyo waxa gabdhaha laga duubayo fadlan ka digtoonaada.